وعنو ونعكسر لمانا خيار ثلاثة أولا إساء إميل كستود توقتان با كسو دوادة مركا ليا برنامج كيني فلاقين تا قضا بضان كسو قادر إنو وحا كميدا إذا مدى هو انتا أهيا كدقا لما يلا سعانود أو ويرارا استبجوغا كسو قادي فريسي مدى إذا مدى قرانكا يدى قال حوغان أولا شاكا إن عكت لغو مريا إذا مدى هو انتا إذا كيو بدنان اللوغة ديلي خوب فرابادان لماركاسي لوغا قبصدي سيدا اوكال ابابول اي حدان ان دي لاحاد لايا اي ودان ويرارا اي كو قادا يان فريسي مدع ايدا قارنكا او ورار هور نوع لسو قاريا اي شاعا كا قادان وحاقالان قصو قادان اينا برنامج كا مدحوينا جمهورية دا سومالي لان مدن موسى بيخي عبدي او شاعا كا قاداي كنار دواقاي اينا عدنا نبادا للابري دارين عدنا نبادا يحسلو لدديد ان لغو نغلادان مركا gacan bir lagu qaban doono iyo dambaaladaga oo diray markaasii wadanka Soomaaliland cid hadda ku haysa faragelinta ee xasilooni darada ka wada ee dibadda markaasii kaga imanaysa gaar ahaan Puntland oo sheegay inaan inta wax ka badal loo dul qaadan doonin talaabo adagna laga qaadi doono qodobada iyo qodob kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhawaada وهذا كان كوب لون برنامج كأن إذا ماذا هو أنت إسكو صوب حيستئن إلى دجال ما إذا ماذا قرك السومالي النان كارهان لا صانو ضغلا لا صا يدجال ككوذا أيها بين كي حلا حيد وحى سوق هذا وير رئيس تبتشوجا كاسي أو مركا يدون ين إني فريسي ماذا إذا كقرك أيكو أكيان أو أيكو قبص ضان دول كبور اللي إذا هاي لان ككوريك سن مركا سيمك على ذا لا صانو وير كي هوري والوجه بيعيدن كهو أنت أو مركي هورخ dad cusub la soo baxay oo intii ay gawaaridii soo baxteen soo riixay iyaguna dhirba isku soo xireen baa la yiri siday soo gaatifayeen ayay markaa ciidanka qaranka way ka sii horeeyeen inay xiddadan wadaana waa la ogaa iyagoo soo gurguurinaya ayaa la huwayay suutida loo qabtay dib bay u yaaceen baa la yiri kadibna waxa isku soo urursadeen buurta waqdariye loo yaqaano hadana weerar kale ayay ku soo qaadeen ciidamada qaranka xalay oo dhan wuxuu ahaa weerar iyo weerar celis kadib na weerarkii labaad ee ay soo qaadeen cagta la mariyay waxaana hadda la sheegayaa waraha dhaco la soo gaaraya in marka ciidamada huwanta ah ee argagixisada laga dilay in ka badan soo dareeyo ciidan ah oo xitaa meedku ay ka yaaceen hub badan sida shaashadeedi ka muuqata ayay markaas ciidamada qaranku ay ka qabteen kooxa argagixisada ee markaas ay dagaalka ku leey jiraan haddaba maantana weerar kale ayay soo qaadeen ayay damacsanaayeen laakiin si ciidamadii ka socday dhinaca kale ee moqti Puntland iyo meelaha si ka yimid ayaa la yiri way cabsadeen kadib markii dhirbaxa adag xalay lagu dhuftay oo qaar ka mid ah ilaa 5 askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa lagu dilay oo askartii ilaahay ka mid ahaa ee ciidanka qaranku ay markaa cagta mariyeen haddaba dib u istaageen baa la yiri weerarkii maanta may qaadin waxa la jirta hadda muuqaal isla dhaxmaraya iyaga iscanaananaya oo marka nimanka hartay xagga dambe fadhiyo muuqaal kood ka arkayta Facebook iyo meelaha social media wareejinayaan iyagoo le markaas abaabul bay wadaan waxaana hadda la sheegayaa sidii si lag caawana ay weerar ku soo qaadan doonaan ciidamada qaranka fariisimadooda laakiin se way ka sii horeeyaan ciidanka qaranka baa la yiri oo xog sir doon oo wax leeyahay markaas aad iyo aad active u ah oo ka horeeya marka talaabo walay qaadayaan la socda waxaana la sheegayaa hadaba dardartan ay la soo baxeen xogaga xag jirka ah in ay ka dambaysay kadib dhexdooda oo khilaaf weyn uu ka dhex dilaacay ninkii danayaha iyo markaasii kooxii raacsana oo ku khasbay magaca garaajada Garaysbaaxil in calanka Puntland laga taago meesha garaadku ugu diiday baa la yiri xubin magaaladeeda anuu dalil laba Soomaaliland iyo Puntland ay noqoto Soomaaliland raacsan ay buu yiri hadii kale maamul kala sameysanay ka bax marka khilaafkoogaasi baa cirka isku shareeray markii la arkay inay burburayaan ayaa hadaba lagu midaysiiyay oo tan waxay tahay baa la yiri mid ay ku miday ay doonayna ku midayaan dad ciidamada hubanta jaabada ay soo ururiyeen si aanay u kala daadanin marka weerarista bajooga taaba keenaysa baa la leeyahay dhinaca kale waxa jirta Puntland waxa ay ku xidhay marka shuruud adag ay leedahay ku dhawaaqa in calanka Puntland laga taago markaas ay laascaanood ninka kaliya ilaa hadda diidano garaajada Garaysmaaciil baa la yiri oo le marka aanu ma aqbalayo calan Puntland leedahay dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Mudan Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbadiisa maanta waxa uu ku dhawaaqay khudbad dheer oo marka labada gol
kale ku horjeediyay oo qodobo badan ka hadlay waxa uu ka soo qaaday arrintan ka khusaysay in aan cidna nabada lala baryo doonin oo nabada iyo xasiloonida inay marka dalku dhamaan goboladiisa inay ku noolaadaan ay waajib tahay cidii marka arbuushaysana talaabo adag laga qaadi doono madaxweynuhu wuxuu sidoo kale si adag ula hadlay maamulka Puntland oo xasilooni darro iyo qalalaase hadda ka wada gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland qodobadii madaxweynaha hadaba qaybo yar ayaan ka soo qaadan doonaa oo markaasi taabanaya marka arrimaha hadda la saxanow ka socda ku soo dhawaada ma aqbareyno iyo buusha socday rakan ninkii nabadiidana waanu edbin qaanaa waa adag wala saxanow soo baxaystay inuu in badan nabada la boodnay ee ka yahay madaxweynaha maamulka Puntland waxaan raaxaa anagu nabad wax laaba garanayno ninkii nabadiidana waanu edbin qaanaa kuwii ka horreeyay ee Hargeysa iyo Burcad burburiyay ee kontanka kun ee qof ku jiray Soomaaliland siteed isteetanki ee maanta garoowa isu fadhiya ee laascaanood baanu ku dagaalamayna xoreen alaho waa isna qaanaa oo aan lahayn waxa soo dhaweynaya cid kasto nabad ka shaqeysa waxa soo dhaweynaya odayaasha ka yimid Muqdisho iyo Baydhabo ka Soomaaliya markii ay qayb Soomaaliya ka mid ah tirid waxaan goosanaynaa qayb Soomaaliland ee aanu ku niri warmiya la qabtaan madaxdoodii dhaqanka iyo odayaashadu wax kasta ku xiran maay waxaan ku kaalinaynaa hadda waxaan ahay tiyaar baan hadda ka eegaysaa nabad baan wadaa laakiin waxa lagu wadaa waa xayndaabka Soomaaliland dara eega hadda ku gartan ahayna dal gartan ahay dawladda Soomaaliya hadda naga qabta waxa kale oo aan u sheegay in istoorkayaga ay ku jiraan hoggaaminta nabadda iyo ashaxa soobar ee diinta ee lagu furo golaha furtida iyo madax dhaqameedka iyaga iyo culimadeedu ay awooda lahayd ay dowladda ku joojin karaan ay ku xakamayn karaan sidaa darteed maadaama la yiri maanta la saaro wax ka tanay garaada madax dhaqameeda waxaan anagu xilka u wakiilnay anagu labada gola iyo dowladda ba xukuumadda ah maadaama ay arrin dhaqan tahay waxaan u eegmanay madax dhaqameedka iyaga oo dhigooda ah si loogu wada si dhaqan warbaxay waxba salaadiintii Soomaaliland waa ogtay inuu sidii ila jiraa inuu og fadhiyo inta walaalaway lahaay oo la aqbali waa dowladda Itoobiya waa soo rax gashay saacadda dowladda Soomaaliland tajmuuti waxa jira waraanta lagu dhaweeyay garwaaqay aad dagaal iyo ciwaan lagu qaaday ku warna aqoodami wax ka horreeyay waraabintaana qoraalka ahaa beesha caalamka oo dhamaantood suub haystay oo sideedii toos u fariyay adeen nabad moodaaray ahaa koobanka hadal xabsi jeeday ka jirsheen iyada waxa ay jirtay maanta ma xaqameeska halka ay yimid ra Soomaaliya ee odayaasha waa ergo ergo lama diido waan u ogolaan wixii dadteena ay arkayaan mar kale waan u sheegay maxay u sheegay nabad doonayna nin walba waxaan u sheegnay caalamka hadda jira nabad loo galo hadda joojin laba dhacwo waan aqbalaa kan fogaadka gurka taxiida ma waa in iyana laga wada heshiiyo haddii ay tahay weyn laba dowladood oo xad ku haya hadday dal gudihii tahay isay gudsaay tahay kala dulmilkinta ciidanku waxay ku xidhan tahay hadday meesha magaalada oo maamul ku jiray maamulkii dowladda haysa taa dadka cabanaya ee dagaalada waa inay ka baxaan waa caalami kowla principal ah waa meel laga marmar maanta waxaanu anagu nool baleed si nabad ninkii doonayeen oo galo nabad la saxanood kow marka hore wixii aan Soomaaliland ahay waa anagu kow ka baxaa dawladda Puntland waa inay ka baxdaa ma aqbareyno iyo Puntland joogsan ee rakan laba qolada argagixisada ah ee meesha iyo fidmada abtoor xulmanaysa waynu suranahay waynu ugu soo jiraan waynu bareereen waynu isu muuqanaa iyaga waa kala calaf qaadayna dadka reer laascaanood ee dabka laga dhex shalay suran waxa leedahay walaalayaal anagu nabadii baan u haynaa wax kala garmayna idin quurmeena inaad weerarno
وانا لغو عالانتا إذا كان بحيد فاعل مربع سوى الرئي او حدام الاسعان او ديار خيال اسعان او بير او سوى الالات كميدا وانو كفكرا هات كايسو وانو حقونا قلوبي مركي مقالا دا بوغ اللي قريد ديار خلق بن اوه سيلا لدي كبا حاي واكوا بغضي اريد اي ما نار بغارتا خيانو تولينا وانو تردونا او سعاد اولاد على امين وحن ديدينا انت في دماغ الوضاء ايران وضي على النوح حتى النسيسان شارس قوله ما بنيسا قوة قردنا فرينتا أرودرنا وقتها هي عدوى لو قريسة وانو بحضقنا ولو ويتشوغان وان كانوا وحيان ورتين وايولي بتنواتي وانو نقول الله ساسي ألوفي إشاء هديل هاي وافرتيا حال كينانا وراكس هديك روا كما تشير ذلك هاي قلت